waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay waxaan maanta bilaabaynaa chapter-kii saddexaad waxaan wadnaadan jirnay aan kusoo guda jirnay chapter-kii saddexaad ee la odhanayo human physiology barashada qaab dhismeedka jirka bini'aadamka oo maanta waxaan dhiganaynaa skeletal systemka habdhiska qalfoofka waxaan hore u soo dhiganay excretory systemka habdhiska dhiig wareega excretory systemka habdhiska qashin saarka lymphatic systemka habdhiska dheecaanka and circulatory system habdhiska dhiig wareega marka wuxuu noqonayaa systemkiina afraad ee inta aan dhiganno maadaama qaab dhismeedka jirka bini'aadamka dhiganno habdhiska qalfoofka marka la leeyahay qalfoofka waxa sameeyo lafaha bones marka lafaha dhiganno structure-kooda soo salisay marka hore waxaan isku daynaa inaan skeleton qeexno skeletonka waxa lagu qeexaa inuu yahay internal and external framework of bones inuu yahay lafaha ku jira jirka gudihiisa ama jirka dibadiisa kuwaasoo jirka u sameeya framework qaab dhismeed shaqadooduna ay tahay to support the body of an animal inay jirka taageerada siiya marka taasoo taariifka skeletonka waxa lagu qeexaa internal framework of bones ama external framework calashan gudaha jirka xayawaanka gudihiisa ku jiraya marka qaar dusha sare u mari doona san skeletonka noocyadiisa ku soo arkayna waana framework shaqadooduna to support the body of an animal way marka haddaan nidhi skeletonku waa bones skeletonku waxa sameeya waa lafo marka lafteen qeexna laftigeeda lafta waxa lagu qeexaa inay tahay waa living tissue waa nude cells bay ka samaysan tahay oo waa wax nool laftu ha adkaatay laakiin waa shay nool waxaana ay ka kooban tahay laba shay waxa la yiraahdaa protein bay ka samaysan tahay miiqi proteinka ay ka samaysan tahay fibers protein fibers waxa la yiraahdaa collagen soo kale waxay ka samaysan tahay minerals macdanaha ay ka samaysan tahay waxa loo yaqaan calcium phosphate oo crystal ah iyadoo jiriir ahaan ugu jirta macdanta waxay tartaa lafta hardness bay adayg bay u samaysaa marka waxaan oran karnaa laftii waxay ka samaysan tahay waa cellkii wuxuu ka samaysan yahay protein collagen la dhaho soo kale wuxuu ka kooban yahay calcium phosphate labadana waxa weeye qaab dhismeedka lafta ka samaysan iyadoo cell ah calcium phosphate way adkaysaa lafta waa laxdan adag ka dhigaysa soo kale maadaama laftii cell bay ka samaysan tahay laftu waxay u baahanaysaa in dhiig lagu soo shubo si ay marka tamartii ay u korto una noolaato soo kale u korto waxa la dhahaa marka bone is penetrated by blood vessels lafta waxa ku dhex jirta xidido dhiig ba ku dhex jira xidido dhiig waxay qaabilsan yihiin marka inay salkii u ogolaadeen oo noolaado oo oxygen ay keenaan soo kalena korniinka ay sameeyaan soo kalena ay salkii ay samayso repair lafta cellskeeda repair dayactir marka soo kale waxaan oran karnaa lafta gudaheeda blood vessels ba ku jira u keenay oxygen way inta markan ka nimaadno laftii waxa ay ka kooban tahay nadi collagen iyo waxa ka kooban tahay iyo calcium phosphate soo kale blood vessels ba ku jira nooleynaya waxaan imanaynaa layerska lakabyada lafta waxaan oranaynaa haddaan lafta u nimaadno structure-keeda laba qaybood baan aynu eegnaa layerka sare waxa loo yaqaanaa xagga sare marsan hard compact bone waa laf adag oo qayb oo layer adag oo outer layerka inta dusha sare marsan lafta gudaheeda in lafta gudaheeda hoose tan waa dibadeedii gudaheeda hoose waxa ku jira sponge bone lafta qayb la yiraahdo sponge oo malaha jilicsan xagga sare dibadda marsan baa adag inta guduna way jilicsan tahay waa inta cellska ah intan sare adag shaqadeedu wax kale ma qabata haddii la yiraahdo layerka sare muxuu qabtaa shaqadiisu waa support and protection waa taageero iyo ilaalin halka sponge bone oo inner layer oo cells ay ka samaysan yihiin cellskaasna isbiis ay u dhaxeeyaan waxa la yiraahdo wuxuu qaabisay production of blood cells inuu unugyada dhiigga soo saaro unugyada dhiigga marka leenahay oo white blood cells red blood cells iyo platelets soo kale sponge bone-ku lafta gudaha ku jirta hoose ee jilicsan qaybta hoose ah waxa kale ay qaabilsan tahay inay soo saarto dhuuxa lafta red bone marrow inay soo saarto waa kuwa iyagu soo saaray blood cells red bone marrow-na blood cells bay soo saaraan labada qaybood ba shaqada way qaabilsan dhuuxa lafta ay samaysan dhuuxuna unugyada dhiigga soo saaraan marka labadaba way qaabilsan haddaan marka faahfaahin ku sameeyno sponge-ga ama sponge bone-ka labadan horta sidaynu ku kala arkayna waxa weeye sawirkan baynu soo qaadanay laftana qaybtii madaxa ahayd gudaha sii gelisoo qaybtan intii hoose way inta ugu sareysa halka ugu sareeya layerka ugu sareeya waa layerka dibadda xiga waa ka compact bone baa compact bone kan waa inta ugu adag ee sare lafta adkeynaya inta gudaha ku jirta laftana inuu qaybaha u qaybinay waa sponge bone qaybta jilicsan space ba gudaheeda ku jira waa qaybta cellska soo saara
واي سبونج بونك سoo kale waa niga nari red bone marrow soo saara dhuuxa lafta ee cas buu soo saara inta ugu badan waxa ay ku badan yihiin dhuuxa lafta waxay ku badan tahay waxay ku badan yihiin limboneska waxa la radaa lafaha labada adin iyo labada gacmood ayaa inta badan dhuuxyadu ku badan yihiin soo kale lafaha feedhaha iyo laf dhabarta ribiska ee vertebra haddaynu nimaadno lafti say u samaysan tahay layerskeeda aynaan weli aynu sii guda galno labada layer baynu qaybinay compact bone iyo sponge outer layer iyo inner layer way lafta soo kale waxa ku dhigsan cartilage archow oo ah lafta kale meesha ku dhijinaysa articular cartilage tan waa lafta madaxeedii oo meesha ay gudaha u galisay sokotka galisay waxa la yiraahdaa lafta haddaynu gudaha eegno waxa ku dhuu marrow cavity waxa dhuuxa ku jiro dhuuxa laftiisa waxa ku jiro soo kale intan yar dhuuban ee saw dheer waxa loo yaqaan shaft wala shaft intaas baynu kaga imanaynaa lafta structure-keeda waxaan u imanaynaa markaa types of skeletonka noocyada qalfoofka si guud saddex qaybood baa loo qaybiyaa endoskeleton hydroskeleton iyo exoskeleton qalfoof gudeed qalfoof biyood iyo qalfoof dibadeed qalfoof gudeed kuwa kan inagoo jirkeena gudaha ku jira waa qalfoofka jirka gudihiisa ku jira qalfoof biyoodkuna waa mid aan laf ka samaysnayn oo isagu biyo ka samaysan oo gooryaanada iyo dirxiyada laf biyahooda exoskeleton waxa la yiraahdaa qalfoofka dibadda sare marsan oo sida diinka oo kale iyo xaaska qalfoofkiisa xagga sare u marsan taas waa si guud noocyada loo qaybiyo endoskeletonka binaadamka soo qaadanaya laga helo laakiin binaadamku kaliya tama loo soo qaadanayo hydroskeletonka oo mis kana insectska u badan xasharaadka way shaqada qalfoofku qabato qalfoofku wuxuu qabtaa shaqooyinkan kow support oo taageero jirku taageera oo jirku haya it holds the body protection waa difaac oo qalfoofku jirku internal organism gudaha ku jira sabab lafta madaxa ah laga qanaa iska waxa difaacda maskaxda difaaca qalfoofku waxa kale qaabilsan ama laf waxay qaabilsan movement dhaqdhaqaaq laakiin dhaqdhaqaaqa waxa ka caawinaya muscles muruqyada ay weeliyaan soo kale waxa qaabilsan production of blood cells inay kaydiyaan unugyada dhiigga ay soo saarayaan bay kaydiyaan inay soo saaraan baan u jeedaa oo aniga lahayn waxa soo saaraysa sponge bonka ayaa soo saara marka blood cellskaas waa saddex dhinac white blood cells iyo red blood iyo platelets soo kale qalfoofku wuxuu qaabilsan muscle attachment muruqyada ku dhiga oo aniga muruqyada ayaa caawiya shaqada lixaad baan xagga ku ilowno waa shaqadaas waxa loo yaqaan mineral storage kaydinta macdanta oo tusaale ahaan macdanaha ay kaydisa calcium iyo phosphate ay kaydisa intan waxay waa shaqooyinka lixdaasna ku soo ururan taageero ilaalin dhaqaaq oo jirkeena dhaqaajiya inay soo saaraan unugyada dhiigga sameeya soo kale inay tahay meel lafta ku dhigto soo kale inay kaydisa macdanaha markaan ka nimid qaybaha qalfoofka in waxaan gudgelnaa human skeletonka oo halka uu casharku yahayba qalfoofka binaadamka sidaan qalfoofka binaadamka u barno marka hore magacyadan barana lafaha iyo si qalfoofka binaadamku isku xidhay intaa markaan u nimaadno ayaan sii qaybin doonaa oo sii wadi doonaa lafta madaxa inta ugu horeysa ee fooda soo xigta lafta madaxa iskal baa la dhaawanayo soo aragnay laakiin inta fooda sii xigta waxaan u bixinaa cranium baan u bixinaa way isaan lafa oo ku socono daanka waliba daanka hoose waxaan ku muujiyay daanka hoose waxa la dhahaa mandible lower jaw mandible waxa kaloo jira daanka sare haddana waxaan ku muujino kale daanka sare wuxuu noqonayaa maxilla wuxuu noqonayaa upper jaw tan wuxuu noqonayaa lower jaw way haddaynu intaa kaga soo baxno inta sare kulay madaxa gaar baan u arkaynaa waxaanu imanaynaa seen ugu socno lafahan kale lafta kalxanta waxaanu bixinaa clavicle waxa kaloo yaqaan collarbone lafta kalxanta clavicle ama collarbone lafta garbaha waa garbo oo garbaha oo kalxanta waa tan taa ay ku xidhan kalxantii iyo gacantii waxa isku xidhan garabka marka waxaan bixinaa scapula soo kale waxa loo yaqaan shoulder blade marka waa ingiriisi scapula magaca saada ee sayniska haddaynu gudaha usii galno feedhihii waa ribis laf dhabartan feedhaha ku xidhan qaybtan hore ee feedhaha ku xidhan
وقيبت لو يقنا استرنم لفت السكار كلا داف سومالي لفت السكار ولفت قاب كايراد مدو من ذكر او سميسا oo iduna laf dhabartun bay kamid tahay oo feerahan oo inta feeraha la inta laakiin feeraha ku xidhan weeyna hore halka waxa naga muuqata laf dhabartii baa xagga inaga muuqata oo noqonaysa iyadna vertebral column marka sternum laftarkeedu vertebral column kun bay kamid tahay oo arki doona vertebral column kan si qaybna shan qaybood baa loo qaybiyaa marka halka ka dhimaadno lafta haddaynu ku noqono garabkii iyo aan ku noqono gacanta inteeda sare laftan cududa waxa loo yaqaan humerus baa la yiraahdaa humerus halka humerusta iyo waxa ku xirmaya gacanta mataanaha gacanta waxa la kala yiraahdaa radius iyo ulna waliba toos waxa ugu xiran humerusta waxa toos ugu xiran alnada ayaa toos waxay ugu xidhan tahay humerus radiustuna tan ay ku sii xidhan tahay way halka ay isga xidhan yihiin waa halkii suxulka weeyaan suxulka waxaan u bixinaynaa elbow waa suxulka elbow joint ma noqonaysa kala goyska suxulka waa halka isga xidhan yihiin lafta saxda ugu xidhan marka humerusta marka waxa ku xidhan labadan mataana waxa ku xidhan lafta la alnada takalna alnaduna waxa ku sii xidhan radius halkan gacantii hore aan ka gelinaa marka gacanta hore inta ugu sareysa gacanta halka ugu sareysa waxa loo yaqaan carbal lafaha halka sare ku xidhan carbal baa la yiraahdaa waxaan fahmaynaa qalfoofkeen waa arki doonaa insha Allah lafaha hore intaan loo iman lafaha laab marka la soo laabma ee hore waxa loo yaqaan metacarbal oo inta ka sii hooseysa فرحنا لفاف راح لو بحنا phalanges بالرون phalanges لفاف راح phalanges بالرون واي انت قعنتي ما كان نميد halkan waxa leeyahay miskihi lafta misigta sameeyay waxa la yiraahdaa ilium inkastoo iyadu kii taanay sameyn oo dhowr lafood ay magacaabi doona intaas oo dhan baa sameeyay misig afartaas ayaa sameeyay pelviska nagu pelvis baan isku nirahnaa intaas oo dhan pelvis baa la isku nirahnaa way intan tan ballaaran oo ugu sareysa waxa la yiraahdaa ilium ta waxa ku sii xiran sacrum ta marka waxa la yiraahdaa waa laf dhabarta ku xiran tahay sacrum waa qaybta laf dhabarta ku xiran misigta gudaheeda ku jirta waxa jirta pubis waa inta xubnaha taranka ku dhow inta hoose ee xubinta taranka ku dhow ayaa la yiraahdaa pubiska lafaha iyagu dhinacyada hoose ugu hoose ku yaala aan hareeraha yar ku sawray waxaanu bixinaa ischium baynu bixinaa marka intaas ilium iyo sacrum iyo pubis ischium sacrum ta ayaa laf dhabarta ka tirsan intaas oo la isku daro pelvis way sameeyaan marka misigti waxa ku xiran lafta boodada oo lafta ugu dheer lafaha waxa la yiraahdaa femur baa la femarta iyadna waxa ku xiran jilibkii lafta jilibka marka waa taa waxaanu bixinaa patella ama kneecap labada waa la adeegsadaa way halkan waa mataanihii lugta hoose ama kubka waxa la yiraahdaa tibia iyo fibula waliba lafta jilibka waxa si toos ah ugu xiran tibiyada fibuladuna tan kale ku xidhantay way haddayna lugta cagta hoose u sinimaadno inta lafta ugu sareysa waxaanu bixinaa ay xaggaas ugu soo sareysa waxaanu bixinaa tarsal kuwa ku xiga intaan faraha la gaadho waxaanu bixinaa metatarsal faraha ugu hoose waxaanu bixinaa phalanges intaas halkan waxaanu ku arkaynaa qalfoofkii oo isku dhan oo qoran oo la qoray marka waxaan rabnaa bal inaynu maadaama sawirku laga yaabo inaad meelaha qaar baa aan muuqan kara ama isla eegno mar labaad waa tan laftii madax waa skullkii iyadoo isku dhan waa skullkii intaydan soo horeysa anigu bixinay cranium aniga niri cranium intan waa halkii ay indhuhu galaan kolley waa lafta madax gaar ah oo arkna orbit baa la yiraahdaa orbit ama eye socket halkan waa sanqaroorka halka sanku galo nasal opening weeyaan daloolkii sanka halkan waa ilkii baa inaga muuqda lower joog waa daankan hoose oo aan arkayna daanka hoose wuxuu suuray ka sare laakiin si ka sare ma dhaqaaqo kan waa maxilla kana waa mandible halkan waxaan ku aragnaa laf dhabartii laakiin qaybtan ugu horeysa niri iyadu laftu may ku xidhan tahay feedhaha waa kuwan feedhihii intaa feedhaha xaggooda horumarsanna waa anigu bixinay sternum marka tan waa laf dhabartii dib baynu jeedin doonaa tan waxay tilmaamaysaa waa kalxanti clavicle ama collarbone clavicle baa la yiraahdaa ama collarbone halkaasna waa garabkii garabka waa anigu niri waxa la yiraahdaa
إيش scapula أما shoulder blade shoulder blade ka waxa igu sii dhigsan garabka waxa igu sii dhigsan laftan gacanta xaggeeda sare ee lafta cudud aan lahayn humerus waxa markaa iyadana halkaas waa halkii ay ku dhig halkaas waxay noqonaysaa waa halkii suxulkii waa halkii iska galayeen elbowgii labadii lafood waa kuwan lamataanaha taa ku dhigsan suxulka waa alnada tanad alnada waa alnada radius tuno iyaduna waxay sii surantay alnada ay sii surantay way halkan waa halkan niri markaan u nimaadno waa farihii hore halkaas ugu sarreeya gacanta halka ugu horeysa waa halkan niri carpal baa la dhahaa carpal inta dhaxan waxa la dhahaa metacarpal waa inta dhexe lafaha inta dhexe faraha hore inta hore faraha hore xubnuhu marka waa saddex labada xubnood ugu horeeya ee kasta phalanges baan odhanaa laakiin xubintan hore marka saa loo duubo xagaa noqonaysa iyagu waxaanu bixinaa metatarsal halkaa ay tan kaga dhigsan tahay waxaanu bixinaa sorry waxaanu jeedaa carpal metacarpal baanu bixinaa xaggana waxaanu bixinaa phalanges way halkan haddaynu nimaadno oo kale waa misik halkan waa laf dhabartooba halkan naga muuqato oo feedho ku xidhan yihiin vertebral columns spinal column halkan waxa ah lafta aanu bixinaa ilium watan labadana ah waa ilium baa la dhahaa ilium miskaha waa qaybaha dhinacyada xiga way iliumta qaybta laf dhabarta hoose ku xidhan ee labada ilium isku xidhaysa waxa la yiraahdaa ischium sorry sacrum waa inta dhexe inta laf dhabarta ka tirsanta sacrum waa qaybta pelvis ku xidhan sacrum waxa ku xidhan qaybta yar hoose oo la yiraahdo coccyx ama coccygeal bone waa laf dhabarta inta ugu hooseysa lafta waxa la yiraahdaa daba dhilifta la yiraahdaa way soo kale iliumta halka isaga timaado waa pubic bone biyubis baan bixinay biyubiska halkaa waxa ku ah laba lafood oo iyana dhinacyada aad muddo labada lafood daloolada dhexdooda kuwa waxaanu bixinaa ischium marka ilium oo aynu ku darnay sacrum oo aynu ku darnay coccyx oo aynu ku darnay biyubis oo aynu ku darnay ischium intana isku noqonay pelvis ama pelvic bone intii misigta shanta qaybood baa isku noqonaysa way markaan intaa ka nimaadno laftan waa misigta ku xidhanta waa laftii ugu dheer lafaha waxa la dhahaa femur bone laftanna waxa xaga ay iska gelayaan laftii hoose kadib waxaa loo yaqaanaa halkan waxaa loo yaqaanaa kneecap ama patella waayahay xaggan waxa inagu sawiran labadii lafood ee lugta hoose taa toos ugu xidhan jilibka waxaa loo yaqaanaa tibia tan kalena waxaa la dhahaa fibula tibia marka waa toos ugu xidhan jilibka waay haddaynu hoos ugu sii dhaadhacno nimaadno cagta hoose tan waa lugtii cagta hoose haddaynu nimaadno halkaa ugu cagaha lafta ugu inta cagaha hoose samaynaysa waxaa la yidhaha horta tarsalis baa la dhaha lafaha cagta tarsalis intaa dhexe ee faraha hore aan hayn ee faraha dhexe ah waxaanu bixinaa metatarsalis intaana phalanges baa la dhaha marka phalanges waxay noqonayaan kuwa faraha ugu horeeya kuwa cagta labada phalanges bay noqonayaan halkaa imika waxaanu gudagelaynaa bal inaan gudo socono human skeleton siisaba inta lafood ay ka kooban yahay 206 lafood bay ka kooban yihiin lafahaas marka la tiriyaay jirkeena ku jira 206 waxa la yiraahdaa lafta ugu boon waa lafta ugu dheer the largest ama ugu ballaaran waa lafta femur boodada ninka sawirka ku muujin lafaha ugu yarna waxa la yiraahdaa lafaha ku jira dhegta dhexe dhegta gudaheeda lafaha ku jira waa lafa aad u yar oo dhegta saddex qaybood loo qaybiyo outer yar iyo middle yar dhegta dhexe marka lafaha ku jira lafahaas waa lafaha ugu yar waxa la yiraahdaa ossiculus baa la yiraahdaa waa saddex lafood ee yar way marka aynu halka ka soo aragno aynu qaadano lafaha tirada lafaha aad waa lix ta ugu ballaaran ay tahay lafta ay tahay femur ta ugu yarna ay tahay ossiculus waxaan u imanaynaa human skeleton qalfoofka bini'aadamka qalfoofka bini'aadamka marka maadaama ku guda jirno waxaan jeedaa qaybihiisi waxaan u qaybinaa laba axial skeleton iyo appendicular baa loo qaybiyaa appendicular skeleton axial skeletonku waxa weeyaan waa inta madax waa inta udub dhaxaadka jirka samaysa waa lafaha udub dhaxaadka sameeya waxa la yiraahdaa lafta madaxa iyo laf dhabarta waxa kamid ah marka iskalka iyo laf dhabartii soo kale waxa soo raaca laf dhabarta lafaha ku xidhan ah feedhii laftii yareed ka soo horeysay ee sternum appendicular skeleton waxa la yiraahdaa qalfoofka afarta laalaada oo iyagu tan waxa ahayd waa laftii madaxa iyo laf dhabarta isku xidhan iyo inta feedhaha inta axial baan odhanayna laakiin afartan laalaada waxa labada gacmood labada lugood wixii laf ku jira
appendicular baa la isku odhanaya marka iyagoo naga four limbs waxay noqonayaan labada gacmood armiska kuwan waa armiska hin limbs baa jiro ah lugaha hin limbs waa kuwa dambe limbs baa la isku dhahdaa marka four haddii la raaciyo waa gacmihii waa labada gacmood haddii hin la idhaahdo labada dambe sidoo kale waxaan raacinaa pectoral girder waa maxay waxa weeye gacmuhu waa garbaha waa halkan garbaha isgoyska garbaha ee gacmuhu ku xidhan yihiin sidoo kale iyo miskaha pelvic girder miskahana waa hin limbiska ku xidhan marka kuwan macnaheedu waxa weeye labada gacmood iyo labada gol iyo meelaha ay ku xidhan yihiin four limbisku waxay ku xidhan yihiin pectoralka hin limbiskuna waxay ku xidhan yihiin pelvic waa miskaheena arkayna way marka kuwan baynu gudaha u sii dhacayna maadaama axial iyo appendicular u qaybinay waxaan imanaa iska lafta madaxa maxay ka kooban tahay marka lafta madaxa maanta dhiganayna lafaha kolba qayban sii guda galanaa lafta madaxa waxa la yiraahdaa waxay ka kooban tahay saddex qaybahan saddex qaybood ugu muhiimsan cranium waa inta hore soo kale maxilla oo ah upper jaw daanka sare iyo daanka hoose oo la yiraahdo lower jaw waxa la yiraahdaa iskalku waxa uu daboolaa waxaan uu ilaaliyaa shaqadiisu waxa tahay inuu ilaaliyo maskaxda lafaha waa protection marka iskalku wuxuu daboolaa ilaaliyana maskaxda soo kale wuxuu ilaaliyaa dhegta dhexe middle ear iyo dhegta gudaha ku jirta inner ear dhegta inta gudaha ku jirta marka laga yimaado inta dibadda intaas oo dhan buu ilaaliyaa marka macnaheedu waxa ka dhigan tahay iskalku wuxuu ilaaliyaa brain iyo ear iyo dhegta waa xubnihi waa protection waxa la yiraahdaa lafta madaxu waxay ka samaysan tahay lafaf bal fidsan oo isku tagay oo lafa ah oo isku wada dhegsan wali waxay sameeyaan kala goys aan dhaqaaqin lafta madaxa kala goys aan dhaqaaqin waxa la yiraahdaa saajar halkan marka madaxiyo gaar ay nagu sawran haddaynu madaxa gaar u eegno halka ay aniga nidhi inta lafta inteeda madaxa structure-kan iskal buu tilmaamaya inta ugu horeysa waa craniumka markaan intaan idhaahno craniumka inta madaxa inteeda dambe halka kala goys aan dhaqaaqin oo halka iska xidhay saajar waa jointiga waxa loo yaqaanaa immovable joint oo kala goys aan dhaqaaq isugu sameeyo halka isha ay gelayso daloolka isha waxa la yidhaha orbit ama eye socket halkan iyadoo ay sanku ku fadhiisan waxa la yidhaha nasal opening halka daankii sare tilmaamaysa waa inuu daankiisa waxa la yidhaha maxilla ama upper jaw kuwana ilkii bay tilmaamayaan teeth oo lafti madaxa ku xidhan xaggana daanka hoose ku xidhan mandible marka waxa la yidhaha daanka sare suuq lafti madaxa toos skalku ayuu suuray laakiin mandible loo horjoog wuu soo suuray meesha uu ka suurmayo lafta madaxa kala goys baa isba ka samaysmaa kala goyska ka samaysa waxa la yiraahdaa jaw hinge joint jaw waxa weeyaan waa kala goyska daanka labada daacaga iska galaan marka labadoodan dhaqaaq waxa sameeya mar walba marka cuntada inoo haddii la yiraahdo maxillaha iyo mandible-ka keeba dhaqaaqa mandible-ka ayaa dhaqaaqa the lower jaw which is also known as mandible moves during chewing qof markuu wax calaalinayo kana haddaynu halkan laftirkiisa ku eegno sawirkana laftan inteeda madaxa hore waa kan waxaan kaloo halkan nidhi lafta madaxu halka ay iska waa kuwan jointigu halkan buu noqonayaa jointigu waa ka halka ay iska gelayeen waa kuwa saajarkan sheegina waa dilaaca halku iska gelayeen eye socketku waa kuwan orbitkii nasal openingkii waa ka lower jaw waa ka dhaqaaqa sameynaya mandible-ka waa ka dhaqaaqa sameynaya kan waa upper jaw ilkiina waa kuwan waxa intaas baynu ku gabagabeynaa xiisadeena maanta